السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وكمد أهاي فنانين تا رير كولومبوس أوهايو مقعيقا أحنا جبايري ما أنتالك وحانا أنا توافريستي هباريرتي صفية تسمى مرنا أبوانا دينا فنانا دينا قاليقا تسمو هالكا كمستو كوبي كرو وانا جيدا تسمو أنا أهان تايدا إلا إمدو أيانا طوغة شاقيرني aad baan uga xumahay dibka loo geystay hadaan nahay ummada Soomaaliyeed meel uu bulshada u damqadeen qas ahaan hadaan nahay anaga fanaaniinta reer Columbus ahayo aad iyo aad iyo abwaaninteen aad baan ula tiirayoonay falka lala kacay tusmaa qof aan aqoon ayaa ku sameeyay waan habar yartay waan hooyo waan abwaaned umana qalanto in waxa lagu sameeyo qofkii waxa sameeyay aakhira markuu tago ayuu wax oran doonaa yaa laytani kuntum turaban qof walaalkaaya dhiiggiisa marka aad cunto ama aad xamato ama aad dhibaato u geysato dad muslim anaga nahay muslimku waxa lagu yaqaan waa ikhwa dad walaalaan nahay in qof walaalkaaya aad ceebtiisa oo ama ceeb uu lahayn ama ceeb uu leeyahay aad banaanka soo dhigto adigana maalintaada khabarka ayuu kugu sugayaa marka waxaan leeyahay dhammaan ummada Soomaaliyeed ha loo istaago hooyadeen Safiya Tusmo fanaanadeena abwaanadeena aad iyo aad bay qaali noogu tahay aad qofkaan aqoon baa dhibaato u geystay marka waxaan leeyahay walaalayaal Ilaahayna ka baqa oo maamooyinka hooyooyinka dumarka daaya aad dhibka aad ku haysaan siiba ragga Soomaalida baa la hadlayaa waxa falka aad sameynaysaan ka daaya dumarka waxa aad ku haysaan dumarku waa hooyadiin oo marna u dhaxdeen marna caruur bay ku haysaa haddana waad caayaysaa oo dhibaato u geysanaysaa bal ka waran waa tan la yiri hooyadu shan jeer loo duceeyay aabahana laba jeer tan hadaa qaldan ay ku leebaa ama laba jeer la yiri aabuhu macnaha waa kolay waxaan kabada waa la fahmayaa qiimaha ay leedahay hooyonimada ama marwada ay leedahay ma taqaaniin marka waxaan leeyahay walaalayaal Ilaahayna ka baqa oo dumarka daaya waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.